xisbiga mucaaradka wadani ayaa deegaaga ciyaareed oo dhameystiran ku wareejiyay wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinta gobolka Sanaankaas oo xisbiga ugu talagalay inuu tartanka koobka bisha Ramadaan ee ka socda garoonka Dala Stadium ee magaalada Ceyrigaabo kaga qayb qaato waxana agabkan oo ka koobnaa direysyo kubado bilado iyo koobabka ciyaaraha soo gaarsiinteeda gacan weyn ka qaatay Cabdirashiid Maxamed Aadan Jeeni xogeyaha xiriirka cilmi baarista xisbiga mucaaradka ee wadani ugu horeyna munaasabadda agabkan sportis lagu wareejinayay waxa goobjoogayaalka ahaa miya degmada Ceyrigaabo xisbiga wadani qaar kamid mas'uuliyiinta bahda ciyaaraha ee gobolka ciyaartay hore iyo xubna kale ugu horeyna waxa halkaasii ka hadlay gudoomiyaha degmada Ceyrigaabo xisbiga wadani Maxamed Cabdullaahi Haaji Aadan iyo xubna kale oo ka tirsan xisbigaasi waxaan maanta halkan ku wareejinaynaa garoonka kubadda Dala Stadium agab ciyaareed oo isugu jira 12 kooxood iyo koob iyo bilado iyo qaabkii waxaanu ku wareejinaynaa guddida wareegyada waday oo u horeeyo gudoomi isuduwaha iyo maamulkii kale ee garoonka joogay ayaanu ku wareejinaynaa deeqdaasina waxay ka timid xisbiga wadani heer qaran ayaa noo soo igmaday inaanu ku wareejino annagoo matalayna heer gobol heer degmo iyo heer tuulaba waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta halkan ku gudoonsiinayo deeqdaas maamulka ciyaaraha halkan waxaan ku wareejinaynaa qalab sportis oo ka dhan koobab iyo dirays iyo adigu bilado waana markii ugu horreysay oo markii labaad ama markii saddexaad baan la oran karaa waanu soo kordhin doonaa insha Allah sidoo kalena waxa halkaasi hadalka isaga kala dambeeyay isla markaasina soo dhaweeyay agabkan ciyaareed ee xisbiga wadani soo gaarsiiyay mas'uuliyiin ka tirsan bahda ciyaaraha xubno ka mid ah ciyaartoydii hore ee gobolka oo xogeyaha xiriirka cilmi baarista xisbiga mucaaradka ee wadani ku ammaanay kaalinta uu ka geystay agabkaasi ciyaareed halkaka waxaana lagu soo wareejiyay qalab agab sportis aanuna ka gudoonay xisbiga mucaaradka ah ee wadani hadday tahay heer qaran iyo hadday tahay heer degmada aad iyo aad baan uga mahadcelinaynaa haddaan nahay guddida qabanqaabada koobka Ramadaanta dhalinyaro iska isku xilqaantay baan nahay koobka qabanqaabinaysa marka waa ilaahay mahadi haddii xisbiyadayadiina na garab taagay yihiin mucaaradka ahaa agab ciyaareedna soo gaarsiiyay xisbiga mucaaradka wadani agabkaas oo aad aragteen halka uu saaran yahay waan ugu mahadnaqaynaa gaar ahaan aniga ku hadlaya madaxa garsoorka ciyaaraha gobolka Sanaag Cabdirashiid Maxamed Aadan Cabdirashiid Jeeni aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa waa ninka agabkan iyo qalabka miiskan saaran ka soo shaqeeyey horeysa iyo dambeysaba xisbiga wadani runtii qalabkan agabkan sports ay ku wareejinayso ama ay soo gaadhsiisay ee dhalinyaradeeda waxaan leeyahay xisbiga wadani heer qaran iyo heer gobolba aad baad ugu mahadsantihiin qalabkan aad ka qurxda badan waxaan uga mahadcelinayaa sida dhiirigelinta leh ee ay dhalinyarada markasta u garab taagan yihiin waxaan kaloo aad doonayaa inaan aad ugu mahadceliyo oo inta badan aan xafladaba loo qabane si maxay ahaytay hiil iyo hooba u garab jooga Cabdirashiid Maxamed Aadan oo xubin runtii firfircoon kana mid ah xisbiga wadani maantana aan uga mahadcelinayno sidan uga soo shaqeeyay qalabkan uga mahadcelinayaa xisbiga wadani oo runtii isagu keenay qalabkan ciyaareed halkan waxaan ka socda koobkii Ramadaanta waxaa runtii dhiirigelinta dhalinyaradu waxa weeyaan mid uu jamaacan u fiican wadanka iyo baad iyo mar saddexaad ugu mahadcelinayaa Cabdirashiid Jeeni oo runtii isna xubin firfircoon oo xisbiga wadani ugu jira heer qaran si gaar waxaan u mahadcelinaynaa xogeyaha cilmi baarista ee xisbiga wadani Cabdirashiid Jeeni oo aan kulli aaminsannahay shaqsiyaadkii kulli dhalinyaro badan baa ku jirta xisbiyada oo dee heer qaran ah intoodi badneed waa istaqiireena waxaad arkaysaa un iyagoo qof uun ammaanaya aan shaqo kale hayn inta badan Cabdirashiid wuxuu ka shaqeeyaa danta dhalinyarada oo stadiumkani waa kii uu ka ciyaari jiray Cabdiraxmaan Axmed Ilsar Star TV magaalada Ceyrigaabo.